شرفي نوتا هاي إن أنصاب وغرنا حبس كده حق وإيمان لود إيميدين قدام يكو حقين كي حقية جوديو مسؤولية كل الله سعطيه ونجا وكيل عيا صادرني أنا يبل حبس كور بحنا إيكا كانان كنت سانتا يعني وقرنت هاي وقت كده قرنت هاي ما أنت إلهي قدري إن أنا نمادنا أنا قلنا نمادو وربحنت إنه كانان أنجو كدولي إنه كجوابي إنه أيان ما أنت نمد أنت هذا وكذا واجناي وسميه تليها أيام ما أنت دقهان أن أكاني راشين كاس يدر كاس أو سلنا هاي باهي وين الله قبي يو حيابا يو باهين دتك كله يو ما ركتي جيل أسبا إن مالما عن لقمة ولكن حبسك وأنت أسكوما كافتهم يكره أنت أسكلي باهم باهي وين يو قبيا ذلك مجالد مقدس ورنتي حبسك يعني برجي هراء intow yaraaday ayaa keysanay xabsi kale laga sameeyay oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo laakiin baahitimada darteed ayaa isbitaal idana iyo duruufa isbitaal looga dhigay marka aan baahida shalay jirtay ilaa hadda way taagantaa wiliba way ka sii baahid waa ka sii korortaa hadda sidii shalay marka waxaan leeyahay dalku xabsi u baahan yahay xabsigaasna insha Allah waa baad goobkiisan ku jirnaa hadii dhulal space la helayna inaan bal dhulalka space ka looga faaideeyo oo xabsi laga dhigo waa laga marmaan runtii ciidanka asluubta asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka marka la keenayo xabsiga qofka la keeno dhowr nooc isugu jiraa meeshii anshaxa iyo asluubtiisa lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisa iyo dhaqan celintiisa iyo waa xabsiga aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimo weeye 80 iyo waxa maleeynaa 60 iyo adan maleeynaa ayaa mar lagu soo xoraan ku jiray een nin kamid ah maxabiista aan ugu nimid halkaan oo joodarigiisa iga kacay waxa uu ii sheegay su'aal kulistaan halkaan lagu soo xiray quraanka ayuu ku xifdiyay meeshaan 6 sano ku jiray quraanka uu ku xifdiyay salaada qolka holka weyn oo maxabiista ay ku jiraan salaada saan ugu dushinayay marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaray inay tahay marka insha Allah laakiin waa inay u ekaataa meeshaas waa in loo akeysiya haddii laakiin waxa ay faraha ka bataan isdul saaray noqonayaan ma aragtay looma wada heli karo macallimiin ku filan laakiin waxaan leeyahay insha Allah hatta baahi macallin haday jirto inaan duur magaalada uga soo qogo keenno oo halkaan ay wax ku baraan mushkiladu marka tiishalay way ka duwan tahay maaratay shalay waxa waaye xilligaas oo kale waxaan ogaahay Sheekh Maxamed macallin oo kale nimaa baangad iyo balaa uu la dhacay alwaax xabsiga ku la dhex dhacay oo markaas maarta ciidankan uu kamid ahaa ayaan ogaahay markaasan u maleynayaa waliba laakiin hadda waad aragtay inuu sidii loo joogay volcaniska ka ceeb mararka qaar koon waxay u baahan tahay marka indhihu shalay haday laba ahayn in afar ay noqdaan gacmuhu haday laba ahayn in afar noqdaan soo jeedku inuu bataal rabaa si looga war haayo dadka mas'uulka laga yahay ee halkan lagu haayo si maaragtay naftooda loo badbaadiyo marka waa ka garsoorkuna waa kuuga mahad celinaynaa ay adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana waa adan ugu mahad celinaynaa runtii dawladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiida kor loogu qaadi lahaa maadaama dambiyada ay bateen shalay waa arkayseen waxaan gubeynay daroogan gubeynay oo wax walba ida dhalayso ayaan gubeynay fool xumo dhan ayda dhasho daroogada dhasho marka ala kula xaal hay'adda maartay taliyaasha ma inala joogana waxaan leenahay mas'uuliyadda Allah idin la qaado taliyayna xanuunsan oo dhaqtarka jiro taliyashubka oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay nin karti badan asigana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo